Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram ayaa hawada ka maqan saacadihii ugu dambeeyay, iyadoona xayiraadan lagu sheegay arrimo fara badan. Xayiraadan ayaa dadka qaarkood waxay ku sheegayaan in maamulaha ama manajerka Facebook uu qaatay lacag dhan 20 bilyan, iyadoona 5 saacadood laga codsaday in hawada uu ka bixiyo ama uu shaqada ka joojiyo 3 media. Dadka qaarkood ayaa sheegayaba in Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram-ka 3 la jabsaday oo hacking lagu sameeyay, sidaasna ay hawada ugu maqan tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ay dadka qaar ay leeyihiin in farsamo cilado ah ay jiraan, loona baahan yahay in la xalliyo saacadaha ugu dambeeyayna la soo deyn doono. Marka xaqiiqda dhabta ah weli lama ogaan, iyadoona ilaa hadda ay hawada ay ka maqan yihiin. Wixii soo baxo warbixina insha Allah halkan ayaa iskala socon doonaa.